waran qofku siiyay hooy meel aad seexato waxaa cuntid waxaa cabtid ku siiyay dhar ku siiyay wax walba shaqo kuugu daray qofkas awaalkiisa maxaa uu gudi lahayd adi ahaan ka waran qofkii intaas loo sameeyay hadduu meeshu qofkii awaalkii u gudi lahaay oo abaalkiisa ugu dhigo geeri ama kii nafta dhaafi lahaay oo noqdo. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي شرفت لك سو دواada channelkayga fadlan please hadaa ku cusub tahay channelka subscribe saar hadana la joogto maasani timekaaga quruxda badan dhamaantiin maasanidiin timekiina quruxda badan qaaliga aadna siiseen hadaa qisooyinka oo reelka ama qisooyinka dhabta aad jeceshahay xiiseeso hadaa jeceshahay qisooyinka la duduwan oo dhab ah please subscribe saar saa ula socoto mar walba videogana like noo saar soo meel dheer u gaaro. waran qofku siiyay hooy meel aad seexato waxaa cuntid waxaa cabtid ku siiyay dhar ku siiyay wax walba shaqo kuugu daray qofkas awaalkiisa maxaa uu gudi lahayd like dabcan dad wanaagsana jiro oo saas camal oo aad iyo aad u qalbi fiican yani dadkas camal maxaa awaalkooda qofkii saas kuu sameey maxaa awaalkiisa uu gudi lahayd adi ahaan ka waran qofkii intaas loo sameeyay hadduu meeshu qofkii awaalkii u gudi lahaay oo abaalkiisa ugu dhigo geeri ama kii nafta dhaafi lahaay oo noqdo. subxaanallah ilaaha ka magan gelina wal ciyaadu billah. qisadan horta waxay dhacday kaas العالم ama world cup-ka oo qatar ka dhacay 2022ga. qisadan waxay dhacday kaas العالم 4 bil kadib 2022ga which is yani 2023ga bisha afaraad April ma fahanteen. cabdisalaam wiil la dhahay ayaa jiray. cabdisalaam wuxuu ka imaaday Masar wuxuu aaday caasimada magaalada Duxa si uu yani u shaqeysto wiil dadaal badan oo ahay muddo dheer kadib shaqo badan kadib wuxuu awooday inuu shirkad yar oo aas-aaso oo shirkadaas shirkad dhismaha ma fahanteen soo ugu dadaalay ugu shaqeysanay shirkadii shaqadeeda iyo mas'uuliyaadkeeda way farbateen wuxuu u baahday qof saacideeyo ama qof la shaqeeyo wuxuuna la xiriiray walaalkiisa oo joogay Masar sidii walaalkii ku imaaday marka wiilka walaalkiisa imaaday waxa la dhahaa Jumca cabdisalaam mahruus allaha walaalka weyn walaalka imaaday oo yarna waxa la dhahaa Jumca mahruus ma fahanteen labada wiil sidii shaqadii u qabteen isku la shaqeynayeen in muddo ah ilaa ka weynaatay shirkadooda maasha Allah oo qatar dhan magac ka sameysteen sumcad ka sameysteen widely known ee noqotay shirkad weyn ee noqotay maasha Allah oo intaas lacag soo xareynayso ma fahanteen muddo kadib shirkadii aad iyo aad u sii weynaatay waxay u baahdeen qof saddexaad oo saacideeyo oo dhinac kala shaqeeyo maadaama shirkad aad u weynaatay ma fahanteen isla waqtigaasna sikadiis waxay isku barteen wiil la dhaho Cali Shacbaan مهندس أما إنجنير أو ويل آد في عن أو تربية في عن أخلاق في عن آد وأخلاق في عن وما شاء الله سيدي اسكبرت صاحبي نقدين سيدي وصابيري تيم كذا نحن وضع شقينا كبلاوتي فريق نقدين أما تيم شركة دي سيداس وشقيناين شركة دو ما شاء الله شركة وين أو نقطي أو يعني ما شاء الله وكالس كاركي وحال جاري رمضان marka maalinta labaad ee Ramadaan markay si fiican u afureen saddexdii wiil way israaceen waxay dhaheen soo socod yar oo gaaban aadeyna beerta oo hoos ku taalo wax yar lagu baxsi camal aadeyna markii ayagoo meesha oo ku dhex sheekeysanayo oo iska lug baxsanayo iska soconayo beerta dhexdeeda waxay arkeen nin oo fadhiyo beerta agteeda oo yani oo 40 jir meelaas lagu qiyaasayo oo aad iyo aad u oonayo yani oo hintiisa oo aad si calool xumo u oonayo ma fahanteen. cabdisalaam wuxuu dhahay ninkaas waxa laga yaabaa Masri inuu yahay ama nin Masar ka soo jeedo aan soo fiirin bal wax inuu u baahan yahay laga yaabaa waa u tageynay bal kaaliya bas wiilash waxay dhaheen okay nabadiya wax inuu u baahan yahay laga yaabaa qof dhibaato ka muuqato ig yahay marka yani aan u tagno aan soo weydiino sidii uu tagay ninkii inay la hadlaan isku dayayaan laakiin ninka wuxuu ekaa nin aad iyo aad u daruufeysan aad murug uga muuqato murug far badan yani oo yani daruufta iyo danta iyo wax walba ka muuqato yani nin aad u qalbi jabsan aad u burbursan
ويعني حتى هدلي كرينو أو هنت كتنبضينيسو عاد وعلى الحمانايو إنه هدلو اسكديا لكن إنه wax u sheego rabaa laakiin oohintii ka tanbadinayso aad u calool xumaana ma fahanteen marka ninka yani waxay dhaheen niyada inay u dhisaan isku dayeen waxay dhaheen maxaa ku daaray maxaa u ooynaysaa maxaa laga helay noo sheeg wax noo sheeg yani wax xataa wax yar xataa noo sheeg hadaadan hadli karin xataa wax yar noo sheeg aan wax ku fahno marka ninkii wuu hadlayaa adana oohin يعني oohinta qofka markoo aad u ooyo oo yani hadalkiisa oohinta soo dhaxgalaysa camal sidaas camal oo noqday wax yar markoo hadlo horog ooyna wax yar markoo hadlo horog ooyna wiilasha aad iyo aad uga calool xumaadeen soo ooynay markay arkeen marka naxariisa qalbigooda gashay waxay dhaheen noo sheeg maxaa tabanaysaa maxaa sidaan dhankaaga oohiyay maxaa halkaan ku fariisiyay maxaa yani dharkaaga sidaan wasakh uga dhigay wixii qalbigaaga ku jiro noo sheeg أنا أرجنا وحن كعاب كرنا waxay dhaheen magacaaga noo sheeg xagee ka timid dhibaatada ku haysato maxaa waaye ninka wuxuu dhahay ani waxa la dhahaa Thamir waxa ahay 44 jir ahay waxa ka soo jeedaa Masar ama Egypt soo taqaanid horta Egypt ka shaqeysan jiray shaqaale ahay mushaar yar oo quutul yawmkeyga xitaa ka fikirin oo aad u yar qaada jiray nina u shaqeey jiray marka mushaarkaas ma igu filnaanin dhibaato badan iyo yani daruuf badan ay haysatay mushaarkii aad oo igu yaraa oo igu filnaa waayay aqaba badan kadib waxa isku dayay ina ka soo tago Masar imaado Qatar maadaama uu soo dhawaay World Cup ka faanteen ciyaarta adduunka ma laha ama kaas العالم oo ka dhici rabay Qatar waxa go'aansaday Doha inay imaado qaab oo ku imaado tourist ama dalxiise عمل سياحي عمل أو إمارة دوحة كدب دوحة مدينوين كذا مدينة كميت كو أرض كو لونتا كدب سداس يعني شقة كراس هذا يعني شقة في عن أو قوت اليوم كهلايا ماشي شقة استو وحول هاي سداس أسميه لكن نصيب حما ويسور تقلي ويسي ودن كقطر وحا أملينا يسيد مصر عمل مصر يعني adduunka meel walba xataa ka imaadid si walba ku soo gashid waxyaabo qaar ma lagu xujeenayo shaqo ada meelaha codsatid shaqo caadi waa helaysaa sida Masar u maleenayo dhahay laakiin Qatar qaanuunkeeda iyo sharciyaasheeda aad ay u adag yihiin magaalo oo sharci iyo nidaam ku socota waaye marka way ii suurta gali weyso dhahay qof kasta oo tago wuxuu weydiinayaa taashiirada camal ama work permit oo weydiinaya rooni dhaaya work permit la'aanteeda shaqo ku sii kari mana la shaqeey kartid nidaamkaagana nidaam sax inuu yahay muhiim waay wuxuu dhahay muddo dheer kadib yani waa isku day meelal badan shaqo ka codsaday laakiin qof walba saas oo igu dhahay gadaari dambe lacagtii ay haystane way iga dhamaatay marka 4 maalin oo dhahay meeshaan jooga cuna ma haasto waa daruufeysanahay hooy ma haasto aad u dhibaataysanahay oo dhahay ma fahanteen wiilashii horta way yaabeen way ka naxeen horta wuxuu dhahay xitaa hadii shaqo oo aan waayay waxa isku dayay ina oo dad xitaa aan lacag weydiisto ama qaab ani Masar ugu laabo karo igu saacideeyaan حتى تيكت إيه وحياة إنه إيه سميان أو إيه راديان سئة أو لابطة مصر مشان أسكت كاس مشان وأكون يجبي وأقدروا فيسنا شقنا وابك هلي واي ويلش وحيدهن كهذا أنا جاك ساعدينه نيده ولسان قلبي وقوجين هذا المعاني كلهن وحيدهن اسكتتر إلين تا استاك على الحمانين صباح أنا جاك عاونينه إن شاء الله سي أكو عاوي كرنا أكو عاونينا إن شاء الله صباح هذا أنا جنا صراع جارية أكو سارينا حافظة أكو جينينا وحبها هكمرجن إن شاء الله شقائي وحكو همنيست إن شاء الله وحارجينينا إنا وحكو قبنا عمل مفانتي أكو عاونة منكي ويا وحده مع نيدي سو حكده معقول ميا قف وحان ننكو سمينا أو هدني إس أقونين يعني اسكو بلد بس آتيين ومصر أي مصر كما أسنا مصر كسوجيلا يعني قف استرنجر أي غريب أو اسكو يعني اسكو ليجا هين اسكو حق هين اسكو فاميلي هين هو يا مرك مفانتي مركاسو لهاي رنتا ميا مسوي وعيارو سا مي عاونة شق ما إيرادني
cabdisalaam wuxuu dhahayaa marka waa ku caawinayna aan isku meel ka soo wada jeednaa maanta meesha ma ka tagi kari marka soo baxna raaco dhahay ma fahanteen sidii nin ku raacay gaarigay saareen xaafada geeyeen cunne siiyeen wuxuu cabo dhare siiyeen isqurxi dharkan qaado gasho niyadaada saafi ka dhig farax qosol ha murgin shower qaado quweyso anaga hadda kadib anaga nala joogay intii oo wax iskaaga toosinayno anaga nala joogay ninkii aad u farxay oo amin waayay oo u mahad celiyay ma sha Allah oo naqdan faanteen waxay dhaheen kadib nala soo fadhiiso waa sheekeysanayna waa isbaranayna waa isfahmayna soo ag fadhiistay وباشالة وشكيسناين مربو wax isku su'aal isku weydiinayeen isku baranayeen nahaweena loo gaaray sidii ay ku saxleen faandeen isla markii wiilashii waxay sameeyeen ninkii way ka howlgaleen inay shaqo u raadiyaan iyo adii shaqo walba ahaato adii inay shirkad ugu raadiyaan hadoo boos banaan yahay ama hadii oo meel kale hadii ugu helayaan isla markii sida uu dhaqsiyaha badan si yani dhibka oo dhibaatada heeso uga baxo ma fahanteen marka horta shaqo u soo heleen marka shaqo u soo heleen waa imaadeen oo sheegeen shaqo noocaas iyo noocaas ku soo helnay wiilkii wuxuu dhahay shaqadaas ma sameey kari ma jecli shaqooyinka noocaas wiligay ma isku dayin excuse oo siiyay marka wuxuu dhahay ma awoodiyo dhahay dib ma leedaheen shaqooyin waa la helayaa tan hadaadan oo ku qanacsaneen mid kale ku raadinayna shaqo kale u soo heleen way u imaadeen way u sheegeen shaqo noocaas ku soo helnay marka ninku wuxuu dhahay waa ka xumahay shaqadaas ma sameey kari shaqadaas waxa way shaqo kalif shaqo oo daal badan ma ka heli shaqooyinka noocaas oo dhahay ma fahanteen xumaanaha iyo qaadanina laakiin shaqadaas ma sameey kari mana awoodi okay marka jumca mahruus ayaa wuxuu tagay cabdisalaam walaalkiis kaweyn wuxuu dhahay ninkan shaqo walba loo soo helo oo loo soo raadiyo sidaan uu leeyahay يعني ninkan يعني waaba ka shaki يعني akhlaaqdiisa ma fiicno hadana shaqadiis يعني anaga dadka marka u tageeno shaqo soo weydiinayno waxa dhahoona wiil oo khatar ani hayna oo kaal arag oo shaqeysanayo dadaalayo ajiib ahani hayna asna marka dhahana shaqada waatana wuxuu leeyahay ma awoodi iyo nooc shaqooyinka nooca ma ka heli iyo daal waay iyo saan waay iyo mana ixtiraamoyo ina dadaalono shaqooyina u soo raadinono yani time keena aan siinono iyo juhdigeena mana u ixtiraamoyo mana naqadirin way ma fahanteen kan xoogaa yani mi ajibin akhlaaqdiisa dhahay asluubtiisa iyo akhlaaqdiisa mi ajibin cabdisalaam wuxuu dhahay عيب عليك ولا مفانتين عيبك وتاساسنا دهدو دهي دوكو عذور دارتي قفك حجاج قرينين اما حكمين مفانتين انا احترامتي دواي هدو يعني او كو عذور دارتي اكلو او كو اركيو دهي ان نينكان اد او بين بدن yahay يعني صفه او حقبه او اد خنو بين بين شيء ما أنتن حتى أذو إنتهوا عركة شو أذو جديد وبين كومنا ولا السلام مركب حوك الله كده هاي ويلكم حد جد بكري وإنا يعني أصورنا أو وحول بينا وقادته عاونا ويل بلد كنا أو كسو جيد وإسكو بلد أنا هن إسكو مالا كسو جيدنا ودريمي كرا حارد أو كسوجي هاي وإنا أسكو دينا سانين كان قرب أسينو waxaa dhahay dadka maxay dhihi doonaa hadhow wiilkan hada banaanka maanta ugu tago ka dhaqaaqo magaalada gal anaga wax ma ku haynaa waxsas camal hadaado dadka maxay dhihi doonaan masar aad qalbigay ugu weynta oo dhahay dadkay waa jecelahay salaam waana run wuxuu ahaay nin oo yani wadankiisa aad iyo aad u jecel masriyiinta oo asi oo isku wadanayn aad u qadariyo ahaa badanaan caawiyo jumca mahruus wuxuu kaloo dhahay idhigeysoo dhahay walaalkeyga taas waa fahmay u dhahay dhinac dhig aan kalena maxaa seedhaxna ninka waxaabo kala yaabo dhahay nin been badan yani sifada beenta badan wax fiican maaha aad u been badan yahay salaadiisana ma toosna oo salaad ma dugto soonna ma soomaayo yani soonkiisana waxyaabo ka qaldana arkay dadka oo meesha ka shaqeeya shirkadda saaxiibadooda oo u imaanaya inay soo salaamaan camal markay imaadaan shirkadda oo ku arko
wuxuu sameynayaa wuu ku calaa ma fahanteen wuu ku calaa wuu cawaada saana ay haysto kan dhibkaana ay haysto kana ay haysto caafimaad isii waliye marka lacagna wuu ka qaadanayaa dadka xitaa kuwa meesha ka shaqeeya shirkadda lacag uu ka qaadanaa lacagta oo ka qaadanayna lacag yar maahan like lacag fara badan oo ka qaadanaya markaas wuxuu dhahay dadkaas meesha ka shaqeeyaan dad ayagaba familigooda oo yani usoo shaqo tagi waaye si familigooda wax uu taraan soo yani wax fiican maaha wuxuu sameynooda oo dhahay ma fahanteen salaam wuxuu dhahay wax walba oo inagu qaadato waa u sabreynaa waana inaa caawina isku dayeena jimca wuxuu dhahay adisaa jeceshahay walaalkeyga saa ku qanacsan tahay sameynayna ogaa wuu dhahay ani ninkan muku qanacsani yani comfortable muku agtiisa mana ku faraxsani ninkan yani waxbaa ka khaldan oo ramadaan markuu maraayo 25 muddo kadib waay markii shaqo walba loo soo gadaalii damba waxay wiilasha go'aan ku gaareen inay ninkan u celiyaan Masar ma fahanteen markaas ay u sheegeen markaas wuu naxan fahanteen Taamir asi ma barabin inuu laabto ma fahanteen wuxuu bilaabay oohin marabi inaa laabto meeshaan araba inaa shaqaysto xad oo ku dul calay markaas wuxuu dhahay sidee u baxaa ticket xitaa ma haysti markaas Cabdisalaam wuxuu dhahay ticketka anaa ka bixinaayo xoogaa lacagna waa ku diyaarnay oo meesha markaa tagtid xoogaa isku dirtid inta oo yani shaqo ka helaysid yani dad aad wanaagsan ahaayeen intaas maqlay farxad asdhan ya ticketkiisa wax walba xoogaa lacag oo isku dibiraayo wax walba waa la iskor saaray intuu ka helaa waxaas camal aad uu mahad celiyay wuxuu dhahay idinka boqoraatihiin wallahi idinka camal ma arkin dad aad iyo aad wanaagsanaatiin walaalka iga dhashtimaan saam ii sameyn lahayn oo dhahay ma dhib ma leedahay waa isku leenahay waxba hanoo mahad celinin ee dhahay ma fahanteen asoo isdhihiro shandadaada ama boorsadaada sameyso Cabdisalaam وأختي عبدالسلام يعني قف آد وفي عن واي وقلب في عن وقلب نظيف واي مفاهمتين ونيست يعني إنه وسيو أما واحد يد عمل وقضى مفاهمتين مركز ده صباح نكين عشان ده مركلا هيك سنة هرت صباح وصلاة ونينا نيك حدا أنت وضع أنت آذينا صباح هرت بنانك آذينا جاري مركا قرنا أكل شيء جاري سو ساري markaas wuxuu dhahay iga soo dhahay namari waxa raba hadiyooyin far badan yani intii adi isdhehaysid intaas ku filan ya yani dabcan Cabdisalaam qof aad iyo aad wanaagsan oo hadana yani qof generous oo ahay oo deeqsi ma laha oo ahay fahanteen intii adi ku filan isdhehaysid adi iyo familkaaga inta rabtid oo hadiye soo baxad ana ku soo gadaa ninkii wuu farxay wallahi wuu farxay wuxuu dheeruntaa miyaa yani aad u farxan faadin marka wuxuu dhahay oo dheerunteedu wuxuu dhahay waa ogahay hadiyada yani oo qof familkaaga oo yani wadan kale soo baxay hadiyada marka ku keeno oo wadankaas hadiyada oo ka keena farxad ay leedahay waa ogahay oo dhawa dareensanahay ee soo bax familkaaga oo adina adeego intii kugu filan بس sidii ku baxeen uu soo adeegay intaas oo hadii uu soo gadgaday guriga marka ku soo laabo boorsidiisa diyaarsaday asigoo faraxsan aad faraxsan baagu ku rasaynay yani hadiyadooyinkiisa dharkiisa kaaliska ma sha Allah aad asoo faraxsan hadana lacagna loo sii daray ticketna loo sii daray hal yani intaas yaa laga helaabo ninkii aad u faraxsanay حال جاري ما أنت لاتي لحد أو رمضان الجاري ويلش وإسبانجيين قفل يعني المسؤولية ده لي ومفهد ما دام السنجل أيين يعني وحالو بيبا قف هبل وحالك وحاسة كرلا ده قف هبل جوز أو مسؤول كيا قف هبل وحاسة كرلا أساس إهاين مركا أصلا ما دام أو يعني ويلش أساس وح كرسنا إيه وحاول يعني ساعدي ومركا حيدين هذه ما واحدة هكرنين هذه جوز كنا سمي بس soo juuska mas'uuliyadiisa loo dhigay juuski marka waxa dhahay don't worry oo dhahay walwalina juus khatar aan sameynaa marka juuska khatarka uu sameeyay kaal ar juus macaan badan uu sameeyay wuxuu sameeyay waxa uu laabanayna ramadaankii laba markuu maray markii guriga la keenay fahanteen ninkan guriga xoogaa markuu joogay oo mar walba oo shaqada oo diiday wiilasha horta dhaqankooda dhana oo fiiriyay mid يعني عبد السلام iyo Jumca iyo Ali kulli dhaqankoodna dhaqankiisa iyo dabeecadiisa bartay tigay shaqada ka iimaanayaan iyo marka Cabd Salaam shaqada mar walba ka iimaanaya wuxuu arkay
cabdisalaam inuu lacag wado oo lacag badan shirkadda oo soo qaadayo oo keenayo guriga qolkiisa qasnad ku jirto oo gelinayo qaarna meesha uu ku reebay qaarna bangiga uu geenayo ma fahanteen marka wuxuu sameynaya marka qolka oo soo galaya adi marba wax yar oo ku fiirina qasnada numberka sirta lagu furo oo wax yar oo ku fiirina saas uu daw socdaa uu ilaalina cabdisalaam ma fahanteen soo numberka uu helo maalinba marka inuu iska shifo marabo marba hal number oo isku dayay inuu fahmo numberadii dhan oo ogaaday oo meesha lagu furay marka shaqada ku maqan yihiin wuxuu sameynaa wuu jarbeynaa marka wuu ku dayaa numberka hadduu sax yahay marka wuxuu dhahay maalinta munaasibka oo qorsheyga fuli doono isticmaali doona numberkan hadda waxba ma sameynayo waxaa u laabaneynaa 26 ramadaan 26 ramadaan u laabaneynaa juuska markuu diyaariyay kadib oo miiska saaray juuska horta markuu qasayay wuxuu ku daray maado oo lagu suuxayo ma fahanteen maado oo like qofka markuu oo jirkiisa gasho oo like miirkiisa iyo aqligiisa dhan ka qaadayso ma fahanteen oo waxba fahmeynin oo hurdaayo oo muddo dheer lagu hurdaayo waxyar kadib markii la adimay wiilashii juuska shubteen cali shacbaan waxay dhaheen muxuu shubnaa wuxuu dhahay maya ani maanta waxaa qabaa casuumaad biile iska cabaa juus ma eegayso marka biyo iska cabaa si wiilkaas labadan laakiin way cabeen marka ninka taamir la dhahay asuu ogeyna wax kusoo darso asi ma cabin marka juuska wiilasha markay caaween wax yar kadib waxay dareemeen like madax wareer madax xanuun iyo ayaga dhan oo sarqaama ayaga dhan markaas way dhaceen ma fahanteen wax yar kadib way dhaceen bas ninka markuu woo fiiri wiilka kalena woo bax casuumaado lahay oo meel laga casuumay oo meel soo furay marka ninka marka qorshihiisa woo farxay marka saa ana rabay wax walba ku socdaan oo leeyahay ma fahanteen marka wuxuu sameeyay woo soo istaagay woo fiiriyay dadka manuuxsanooyin qolkoo galay qasnadoo furay baagiyo soo qaatay wixii lacag meesh ku guray wuxuu soo qaatay mobeelo laptop xitaa ma xishoonin wuxuu kaloo sameeyay wiilasha dharkooda baxsaday oo ku ritay ma fahanteen wixii dhan markuu baaga ku gurtay baagii uu soo xiray asoo markii isleh soo qaaday baag hor u fako tikidkaadana waa haysataaye baas wiilasha baasbooradoodan hore u soo qaaday si oo loo soo dawgalay wuxuu arkay cabdisalaam oo taagan cabdisalaam oo meesha taagan oo laakiin oo tacbaan oo sunta jirkiisa ku jirto oo saas u fiirinayo oo like arkay waqtigoo wax baxsanayo wax hadaayay wadan uu arkay ma fahanteen woo naxay marka isku naxay cabdisalaam marka uu soo orday wuxuu rabaa ninkan inuu yani oo iska celiyo maadaama oo dhacoy laakiin nasiib xumo tabar darad badana ka muuqatay saana loo qabtay asdan dhulka lagu deeyay ma fahanteen dhulka ku tuuray marka haddana waxaa qeyladooda kusoo baxay oo kusoo kacay wiilka kale walaalkiisa jumca marka woo naxay markuu naxay wuxuu dhahay maxaa waa qeylada asna inuu soo kaco isku dayay wuxuu dhahay maxaa nin daar maxaa qeyl marka ninkan wuxuu sameeyay uu cabsaday marka wuxuu ka cabsaday yani already waxaa kusoo kacay cabdisalaam kusoo kacay oo arkay haddana kii kale haddana soo kiciro wuxuu dhahay baxara ku jirtaa jikadoo u orday wuxuu soo qaatay mindi oo gelgeli ma fahanteen isla markiiba yani meel alaal meesha kasoo horbaxda oo gelinaya yani korkooda dhan oona isboobsiinaya ma fahanteen because wuxuu rabaa qorshihii inuu ka xumaado ma rabo yani inuu ciyow sida u dhaqsiyaha badan inuu meesha ka ordoo rabaa maadaama wiilasha oo dilay ilaahu naxariisto kadib woo fikir marka hore inta ku dhaafaya qolkaa ku xiraaya oo jiiday qolkoo geliyay woo kusoo xiray marka cali shacbaan oo soo laabtay markuu soo laabtay albaabkuu taagan hadalkiisoo maqlay cali shacbaan markuu oo isdhahay soo gal wuxuu arkayaa dhiig meesha yaalo ma fahanteen bas woo naxay markuu naxay oo dhahay maxaa dhacay meesha maxaa dhacay maxaa samaysay ninkii indhaha taagay markaas dharkiisa dhan dhiig adina hoo iga qabsahay leedahay marba xataa ma daahin xataa wuu ku sursuray isla markii dharkii oo iska bedelay oo dhiig ahaay fakatax soo orday ma fahanteen asigoo boorsadiis wato marka tikidkiisana already wuu u jiran yahay ma fahanteen albaarkoo imaaday diyaaradiisa soo koray wuu soo baxay wiilasha qolkii ku xiran yihiin marka habeenkii saasaa lagu yani waaga ku bariyey wiil oo ayaga saaxiibo ahaayeen oo ku ag dhegan dariskooda marka salaadii ka waay masaajidkii ka waay ma fahanteen
waxaa dad aad salaadu ilaaliya ahaayeen marka fajirkii uu waay marka xodheed macquul maaha wiilashan mar walba masjidka u arki jiray saa camal marka wuu shakiya galay wuu soo raadiyay gurigooda imaan marka gurigii oo gargaraacay qof furaay mal uu garaacay marka xodheed waxaan macquul maaha oo dhahay shakiya ay jiro marka intaanan gurigan aanan jibinin waa inaa booliiska wargeliyaa sidii oo booliisku wargeliyay marka imaadeen albaabka waa la jibiyay marka la jibiyay waxay arkeen dhiig meesha daadsan kadib qolkii ay jibiyeen haddana fureen waxaa yani ur ag soo baxayo qolka ur aad iyo aad ur badan riixa oo ur marka qolka markay galeen waxay arkeen wiilashii oo meesha jiifa meedkooda bas isla markii laga shakiyay wiilka oo dariskooda ahaa saaxiibkooda ahaa ma fahanteen booliiska asay ku dhegeen marka uu dhaartay wuxuu dhahay ani ma ahan ani wiilashan saaxiibaan ahay ani ma ahan ani waxaa ka shakisanaha oo dhahay mid ayaga la noolaay labadan bir u sheegay nin ayaga soo caawiyeen oo ahay oo like oo Masar yani u dareereen oo ahay sidii markaas ku soo raadiyeen isla markii booliiska waxay sameeyeen waxay waceen kuwa oo airportkay waceen diyaaradii wixii weydiiyeen like diyaaradda waqtiga baxayso diyaarad oo khatar wax u socoto Qaahira markay weydiiyeen waa loo sheegay waxa la diyaaraddas mar hore baxdaa mar hore waxay la xiriireen kuwa Masar ma fahanteen kuwa airportka Masar waxay dhaheen dadkaas yeek soo bixin diyaaradda wax emergency ah dhacay please hal baaro ayaga dhan hal baaro way isla shaqeynayaan marka kuwa qatar iyo kuwa Masar ma fahanteen tilmaamihiisa loo soo diray ma fahanteen nin saas iyo saas u eg waay lacag dadku soo dhacay marka adiga tilmaamihiisa u sheegeen marka okay dhaheen booliiska imaadeen booliiska sidii diyaaradda ku galeen kulli waa la baar marka boorso walba aan baaray marka sidii loo baaray ninkan aan soo gaaray marka saaxiibka oo isla diyaaradda waa ka deganaysaa waa fakatay isla diyaaradda lagu qabtay marka waxaa la arkay nin lacag badan wado isla markaa waa la fahmay iyo baasaboorada wiilasha laga fahmay booliiska waxay sameeyeen diyaarada ay soo saareen maadaama falka inta uu ku geystay oo dadka inta uu ku dilay inta maxkamad laga saaraya marka sidii maxkamad meesha loo saaray sidii marka ninkii dil toosh loo xukumay waana la toogtay aad bilooyin kadib ma fahanteen wiilashiisna ilaa una xariisto marka dhacda oo la yaab leh dhana isqabsatay ma fahanteen yani qatar dhana isqabsatay storygan halkaas ku dhamaanaya inaan ka sheena rajeynaya channel subscribe noo saara videogana like noo saara aad iyo aad u mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.